horta de commission kuwe dadaaliyaas halka aan u argeysan ka soo baxay waxaan u soo baxay inaan kaarka soo qaato soo doonto alxamdulillaah waa ku guuleystay gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland Muuse Xasan Yuusuf iyo ku xigeenka gudidaasi oo ku sugan magaalada Buray xarunta gobolka Togdheer ayaa saaka soo kormeeray goobaha kala duwan ee ka socota kaad qaybinto waxay bulshada gobolka Togdheer ay ugu baaqeen masuuliyiintani inay ka faa'iideystaan muddada dhowrka cisha ee ka hadhay kaad qaybinta isla markaana waxay cod dheer ugu baaqeen bulshadaasi in ay qaataan kaadka waxaan gudaha Togdheer ee kaad qaybinta si fiican baa uga socota waana maalintii toddobaad marka dadweynaha gobolka Togdheer waxaan ku codsanayna inay kaarka qaataan waxay idin haday waa saddex maalmood saddexda maalmood ay haday iyo maanta oo ku afara waa in dadaal la muujiya dadkeenu inta badan maalmaha u dambeeya ayay soo haleelaanay maxaan ku dhahay ciidii soo galiyaan goobaha kaarka lagu bixinay wali jaanis fiican baa jira goobo badan oo waxa jira maxaan ku dhahay kaarashoodii ay si yar oo fudud u socdaan waxaan ka codsanaynaa inay dadweynahan kaarkoodii qaadan inay kaarkooda soo doontaan kuna xisaabtamaan muddada afarta maalmood ee maanta ku afarta ay saddex maalmood hadhay inay kaarkooda soo doontaan kaarku waa kii ku anfacay hadhow masayrkaaga iyo mustaqbalkaaga cidaad rabto inaad ku dooranaysay cidaad ku diideysay inaad ku diideysay waa kaad ku dagaal galeysay waa kii maxaan ku raaday hoggaaminta dambe aad ku dooran lahayd waa kii maxaan ku dhahay deegaankaaga aad ku dooran lahayd waa kaad xildhibaankaaga kula soo bixi lahayd waxaan ka codsanaynaa inaad iminka iyo kaarkii yaalaa goobta idinku dhow ee inaad soo doonataan oo aad qaadataan maanta oo taariikhdu tahay 18kii bishii juun 2023 waxaa ilaahay mahadiis ah kaad qaybintii oo 7 casho socotay in ay gabagabo tahay waxa inoo haray maanta iyo 3 casho kale waxayna ku dhamaaneysaa 22ka bisha kaad qaybintaas oo ahaa wajigii labaad ee gobolada Maroodi Jeex Togdheer iyo Sool waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu adkaynaynaa kana codsanaynaa muwaadiniintii gobolada iska diiwaan geliyay in ay kaadarkoodii u doontaan goobihii ay iska diiwaan geliyeen goobahaas oo aanu geynay shaqaalihii iyo macluumaadkii iyo kaadarkii muwaadiniinta iska diiwaan geliyay waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa ciidamada amniga sugaya goobahaasi alxamdulillaah ilaa imika si fiican bay u socdaan waxaanu kaloo aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa shaqaalaha goobaha ka shaqeynaya oo qaar badan oo ka mid ahi ay subaxii 7 marka la furo ilaa iyo habeenkii ay u shaqeynayaan muwaadiniinta siday u heli lahaayeen kaarkoodii waxaan kaloo u mahadcelinaynaa muwaadiniinta u samray goobahaas ee safafka dhaadheer ugu jiray si ay u qaataan kaararkoodii waxaan kaloo u mahadcelinaynaa muwaadiniinta wixii cillad ee farsamada ahee ku yimid kaararkii u samray intii aanu saxaynay annaga oo mar walba ku dadaalaynay wixii cillad ahee farsamo inaanu 24 saacadood gudahood aanu si degdeg ugu jawaabno muwaadiniinta waxaanu leenahay intaa inoo hadhay oo maanta iyo 3 casho ah ha laga faa'iideysto kaararkii hal la doonto annagu ka commission ahaan waxaanu diyaar idinlanahay inaanu idiin adeegno sida ugu quruxda badan aan idinku adeegno si muwaadin kasta uu si fudud ugu helo kaarkiisa horta de commission kuwe dadaaliyaas halka aan u argeysan ka soo baxay waxaan u soo baxay inaan kaarka soo qaato soo doonto alxamdulillaah waa ku guuleystay laakiin dadka waxaan kula talinayaa dee kaarkii muddo yar baa hadhay haddaan muddada yar laga faa'iidaysana kaarkaas way inaga noqonayaan hadhowto dee muwaadinba ma tihid mar haddaana dooran karin cidna dooran karin cidna diidi karin 4 cishaa kuwa hadhay soo maaha 3 cishaaba weliba hadhay dee fadla waxaan jeclaan lahaa in laga faa'iidaysto axmed maxamuud ibraahim boqore cbtv burco واو اصبر كيسو في عايز احلى ما تكاش سما ما شاء الله صح معك شو بصير واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تن بعد كوش بنكرتها